maanta oo ahayd 30 bisha Shacbaan ayaa waxaa suuqyada magaalada Mandheera laga dareemayay u diyaar garowgii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyo sara u kac ku yimid badeecada qaar sida caanaha, cabitaanka iyo timirta oo ahaa kuwii loogu gadashada badnaa beryihii ugu dambeeyey. Mar aan maanta makarofanka warbaahinta Star la dhex qaaday suuqyada magaalada Mandheera ayaa waxaan ganacsatada wax ka weydiiyey sida loogu diyaar garoobay bisha Ramadaan iyo sida uu ahaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada ka jiray beryihii ugu dambeeyey. Ganacsatada oo arintaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: suuqa waxa isbeddel waa jira, maadaama la joogo bishii barakeysteed ay bilaaban rabto xoogaa isbeddel. Caanaha iyo timirta iyo cabitaanada iyo waxaan gadnaa, alxamdulilah, inkastoo rajaynayna inay noo bilaabataa bishii Ramadaan, haddana adiga xoogaa isbeddel waa jiraa. Timirta 2000 baan gadnaa, boxkeedii 2000 baan gadnaa, caanaha cabitaanka kulli waa jiraan. Marka waa qaabkaasaan ku wadnaa insha allah, diyaar garowgu aad buu fiican yahay. Shalay maanta xoogaa isbeddel baa jira, xoogaa waa la adeeganhayaa, raashinka iyo caanaha iyo timirta xoogaha iyo cabitaanka dadku way gadanhayaan, way adeeganhayaan. Alxamdulilah, hadda waxa dhaqaaq waa jira, labadan biri hadda dhaqaaq suuq waa jira, alxamdulilah. Waxaan ka hadli rabaa bisha barakeysan oo Ramadaan oo noo imaaday. Insha allah waxaan leenahay ilaahay nabad iyo khayr hanagu gaarsiiyo, ilaahay nabad iyo khayr hanagu dhameeyo, nabad iyo caanan allah nagu dhameeyo. Insha allah xilli fiican bay kusoo soosay oo barwaaqo aho, roob iyo barwaaqo aan helnay, aad loo barwaaqaysan yahaan, aad u helnay. Si fiican loogu diyaar garoobo haya waa raashin, si fiican loo gadanhaya raashinkii, timirtii iyo aad baa hadda suuqa maasha allah aad baa loo fiican yahay, adeegashada si fiican baa loo adeeganhaya. Bulshada waxaan baa ku dirayaa in maarday soonka maarday in laga faa'iidaysto, loo baahan yahay in soonka si fiican looga faa'iidaysto oo niyad furan iyo wixii maarday ishaysta iyo hadday maarday kambeyn iyo waxbaan soo marne in la iscaafiyo oo gacmaha la isqabsado oo horey loo socdo. aan kusoo dhan bulshada ugu baaqaya, waxaan leeyahay maadaama roob dhaceen dadkii reer baadiyaalka iyo dadkii isagaan, waxaan leeyahay ha ka faa'iidaysteen oo maaragtay aysan ugu faa'iidaysanin dhibi, ugu faa'iidaysanin ugu faa'iidaysano barake iyo khayr ha ugu faa'iidaysan maan leen. Haddaad tahay mid alla wax siiyey baryihii ugu dambeeyeyna ku mashquulsanaa gadashada raashinka qaybihiisa kala duwan, haddaba ma og tahay inuu jiro maskiin doonaya inuu kula soomo bisha barakeysan ee Ramadaan aanan ugu diyaar garoobin sida aad adigu ugu diyaar garowday oo raashinka cidda u tuuratay, doonayana cid maanta suxurta iyo afurka ka bixisa. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamedulle Fagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.